وحن آدي آد ونصيب درا شرعي تشبينا فول حما يفضل حد كوا قرنك سومالي لان وسير كرماه جذه إنه حفيز كي أمد اللوجو هذه جي عشر بحياش أي سير فيسك قدونا نيجين حس بجارة أو حس بجي كل مية شركيسي هجانك كدعه إن <applause> ما أنت كي كارك كقاعدنا يجي نشنال سومالان أي الباب كلاجح ديجت كي هذه جوس عدين وعيان دره ومركي جوه ريسي قدوم يحسبي wasaaraddii qaranka iyo ummadda ka dhexaysay mucaarad iyo muxaafidna loogu adeegayey uu la tago hogaamintii xisbigiisa waxaa ka dhacay maanta wasaaradda dhexdeeda oo ah sharci jebin iyo ku takrifal awood ummadeed oo aanu sinaba xeer ku ogolayn iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo shuruucda doorashooyinku wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha حسبي محافظ كأه كل مية وحكرنا عي شركة هجان كحسبي كل وسارد الرماة جذو حكم تاعي وساردها دولة السومالي لان وحن آدي دراع آد ونصيب دراء شرعي تبينا فالحماء يفضل حد قاقرن السومالي لان وسير كرماة جذو إنه حفيز كي أمد اللوجو هذه جي عشر بحياش أي سيرفيس كودونا يين xisbi gaara oo ah xisbigii kulmiyay shirkiisii hogaanku ka dhaco sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka xeer ninety one qodobkiisa boqol iyo kow firqaddiisa shanaad wuxuu si cad madaxda dowladda uga mamnuucayaa in aan hantida dowladda <laughs> gaadiidka dowladda iyo xafiisyada dowladda inaan xisbi gaara loogu ololeyn karin taariikhda intaynu xasuusannahay dimuqraadiyadda de somalilan iyo asxaabta waa markii ugu horeysay guddoomiye xisbi wasaaraddii qaranka iyo ummadda ka dhexaysay mucaarad iyo muxaafidna loogu adeegayey uu la tago hogaamintii xisbigiisa waxa aada iyo aada u yaabla xisbiga kulmiye xaruntiisa dhexe waxay u jirtaa wasaaradda arimaha gudaha waxaan saddex kilomiter dhammayn wasiirku inuu xaruntii gaari kari waayo oo hogaankii ugu yeedhay wasaaradda waa nasiib daro weyn waana sharci jebin hay-adaha ay khuseyso arintaasi ee commissin kaleh iyo hay-adha kale cadaaladaba waxaanusoo jeedinan tallaabo degdega aadaan gudoomiyaa isbiga umiy hogaanka xisbiga kulmiya iyo wasiirkana waxaan usoo jeedinanaa inuu reer somalilan ka raaligeliyo foolxumada iyo ceebta iyo waxaa ka dhacay maanta wasaaradda dhexdeeda oo ah sharci jebin iyo ku takrifal awood ummadeed oo aanu sinaba xeer ku ogolayn iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo shuruucda doorashooyinku waxaa kaloo iyaduna soo noqnoqota in shaqaalaha dowladda oay ku jiraan agaasimayaasha guud inay iyaguna ku sal leeyihiin ama ay ku jiraan siyaasad xeerka shaqaalaha dowladda xeernetabakun iyoabyoabaata qodobkiisa lix yo labaatanaad firqadiisa shanaad wuxuu si cad isna u sheegayaa xeerka ha-adda shaqaaluhu agaasimayaasha guud ee dowladdu ama hay-adaha ama wasaaradaa ha ahaadaane inay yihiin maamul oo aanay ka mid ahayn siyaasadda waxa aanu runtii iyo runtii in badan soo noqnoqota shaqaalaha dowladda oo xeerka shaqaalaha dowladda xeer uu u diidayo in ay ku milmaan siyaasada mucaarad iyo muxaafidba inay aad u im ga mi nqdaan xisbiga kulmiye ololayaashiisa iyo waxaweyaan kamid noqoshadiisa iyo taageeridiisa iyadoo muqaal iyo maabiyoqraab inbadanna aanu xisbi ahaan kadignay on uga digan mucaarad iyo muaafadba inay alaashadeen xisbiga umiye in ay shaqaalaha dowladu ku milmaan kamid noqdaan waxaan usoo jeedineynaa agaasimayaasha guud ee xeerka eer si cad ugu diiday iyaguna in aanay ka madax banaanada siyaasada oa ushaqeeyan acabka maadam iyag ahaqaalyi kuhai doon marwalba haqaalnimada xeerkana uusiinay uquuaawaxay sheegeen xisbiga kulmiya maanta shirkoogaas xaaraanta aha ka dhacay xarunta xukuumada xarunta dowladeed ka dhexdhacay ee sharcidarada ahaa ee inay ku ololeynayaan ama doorashada ku gelayaan difaaca qaranka madaxweynaha somalilan muse biixi cabdi wuxuu la wareegay qaranka iyadoo oo gobolka sool ee xukuumaddu ay guud ahaan taladiisa hayso maantana wuxuu ka degayaa xilka halkii labadii kun uu taagnaa qaranku ama ka horba in oog ciidankeennii somalilan xuduuddeedii ay joogto oo ay tahay calaamad iyo nasiib daro weyn madaxweynihii ugu horreeyey ee xuduuddiisii lumiya ee xadkii gacantiisa uu ka baxo ee ummaddiisii aan qeyb xukumin ayuu noqonayaa muuse biixi cabdi waxaa kale sheegeen inay arimo waxqabad ay ku tartami doonaan waxaynu ognahay mashaariic macno leh ama manfac leh intii muuse biixi jiray ee xukuumadda toddobadaasna hayey inaan somalilan laga hirgelin

meel liidat maraya halkii siilanye kaga tegay maantu kahooseeya xukuumadii kulmiye ee siilaanyo ayuu ictiraafku kaba dhawaa wawemnt cama waxanu ka iibino iyowaseegtmjiro dal xuduudihiisimaqan yihiin oo aan dadkiisii bar maamulin aqoonsiga ciddaweydiisanaarwaaanibgaumiysgyummada reer somalilanb todobadaa sanadood inano ahayd hagardaamo horumar la-aan iyo hafar joogto ah waxaanaanu runtii aa daanunahay xisbiga wadan umadda somalilan ka iibinaynaa barnaamij waxqabad isbedel midnimo walaalnimo iyo cadaalad horseedaya oo aanu kala sadburineyn kala qoqoben kala qaybinaynin ayaan uhaynaa gebagebadii taarikhda maanta dhacdayaanay dib usoo noqon <simitation> xisbiga kulmiyona <simitation> waxaanu leenahay xaruntiina <simitation> ku eekaada